فهيهم بقولوا وعي بارم كماشي تيفي نك كلام يقف لي نرداد يعني وسكون ما نخسق سوء أقد عمي بارم كماشي تيفي أنا حد دري مو حان إني قرح يهم وأشربي وأوري وأشي في لي نرداد أكدنا كتير يالو الميس كله يا يا كذي مد يا نسوا بكرت سما مسوق هذا سكتام كن اسماعيل حرسي عبد الله halkay wax ka dhaceen oo aan ka fogeyn barxadda school bluesia waxa ay u ahayd fadhi iyo deegan waa saxirfadle ku shaqeystay wadista bajajta tabartiisa oo la siman maqaaxidan isku raranka ah ee ka sameysan jiingadaha ayaa salaadii duhur ka dib oo iska soo fariistay sidii caadada u ahaan jirtay mise rumaysnayn in halkan uu joogani shaahay roodi isku calalinayo kaasi oo ujeedkiisu ahaa inuu isla sugo tiro ka badan walaalihii guuriyooday ee kuwi dhaawacmay ya bichadu bichadu tamia ah barka samaysan maato may maashi inta wad degan xoraalahay waa tan waxa kan aan ka hadlay maashi ciidada walaalkeen ee kuudana ya waana ya qandii ma qiyaas karama indaha hadda waxba hadda kama arko indaha ilaa hadda waxba kama arko xasaasad degan ciid cawsh cawsh iriisa aan u jeeda dii sabab daaw aan fiiraha ay jabkaas intaas ay soo gaartay ilaahay ay soo gaartay tilmaamaha laga bixiyay naftii haligiis cadaabay gubay oo ay haraadigan ka hareen waxa ay ahayd inuu san lahaysan dadka halkan fadhiyo mana jirin wada hadal ay isku fahmi kareen macaamiisha halkan sida joogtada ah u iman jirtay maadaama ay halkan ahayd goob lagu ciyaaro ciyaaraha wareega ciyaaraha shaashada PlayStation iyo goob caawisa dadka danta yar ee aan harsan karin mukeefyada iyo fooqyada magaalada badalkeedsa doortay shaaha jikada dhuxusha lagu kariyo iyo geedaha waaweyn ee hawada dabiiciga ah bixiya ee barxadda school bluesia ka agdhow Ahmed Cabdi Cali oo isaga iska leh qayb ka mid ah isku rarankan la qirxiya ayaa isaga oo Allah ka badbaadiyay qaraxa kadib waramay iga waxaan goobta oo dhibaatadan ay ka dhacday masiibada ayaan bibta meesha dukaanka ugu yeelay dukaanka meesha gudeeda ku jiro ayay masiibadan dhacday ummada shacabka oo masaakiinta waxba galabsan ay ku dhamaatay marka anaga meeshan ku jirnay dhalinyaro badan ahayn meesha ku qadaynayna meesha ma lagu duntay manaan markii dambe aan soo baxnayna waxa arnaaradii dhamaan oo duusan waddankii oo dhamaan oo jabsan meesha waxay bibtoona ku yeelay oo dadka xaafada iyo dadka shacabka ay shaahi ka cabaan kuraas ay ku nastaan PlayStation oo lagu ciyaaro dhabarkayga dabaan ee dugsiga quraanka ku yaalo oo ciyaal badan oo meeshaas ee quraanka dugsiga quraanka ay ku dhigtaan marka dhibaatooyinka dhamaantood way saameysay ama naftigeena suugta meeshaas xoogeeda meeshaas ka dhacday qaraxa marka walaal umad masaakiina ayaa ku dhamaatay oo waxba aan galabsan runtii waxa la dhigi karaa waa ciribtir macnaha umadan bulshadan lagu ciribtiraa macnaha marka dadka meesha ku dhamaaday waa dugsi quraan PlayStation maqaayada oo shaaha laga cabo goobo lagu nasto waxyaaba noocaas ah macnaha dadka xaafada dadka deegaanka oo badi aan fasirin karin wixii dhacay waxa ay ii sheegeen inaysan aqoon sababta loo beegsado goobaha miskiin caawisada ah maya xir ciidan ma ahan oo meel oo yacni asxa dhalinyaro iskugu imaan jirtay oo ku sheekaysan jiray waqti isku dhinsan jireen wallahi dulmiga kamid tahay dulmiga dadka soomaaliyeed lagu hayo ee kamid tahay waxa uu argagixisada shacab iyo askar inta uu kala baxsanaa waxa waaye iftiin ay diidaan iftiin dhan ay diidaan dalkan waxay rabaan inay dubiyaan marka waa iska dareemi kartaa dad masaakiina inta loo imaado isku dhex qarxiyo waa qof kasta oo aqli waa dareemi karaa waxay tahay gurigeygan joog waa kasoo bax markaas gurigeyga nuura kamid ah ninka meesha lahaa allah u naxariisto haddaan soo asna haddaan ka imaanay yaasiina kamid ah allah u naxariisto dhalinyarada maasha allah waa dad oo aan isku fiicanaho dhalinyaro ahoo asxaab ahoo yar kaloo tamajiro iska miskiina ku jiray allah u naxariisto walaa dad masaakiina oo aan waxba galabsanaa meesha ku laaday sheekooyinka kale ee dahsoon waxaa ka mid ah ee dhacdadan ku hoos jira dugsi qur-aan oo caruur tobaneeya ah iyo macalimkoodii ay isaga tageen daqiiqado ka hor qadadii iyo salaadii oo wada kulmay darteed waxaa jira roob sii xoojinaya inay isaga tagaan dugsigooda
waxaasa asbaabahaas dhan ay ahayd fariin Allah uu kaga bariyeelay cadaawada lagaga been abuuranayo ee soo farsameeyeen argagixisada. Marka dib u celiso xusuustaada, waxa yaraaday labadii sano ee tagtay gawaarida qaraaxyada, weerarada tooska ah ee lagu weeraray goobaha danta guud iyo isu imaatinka dadweynaha ee meelaha ay qabad ka lahayd caasimadda. Waxaa jirtay dilal qorsheysan oo qayb ka ah dhacdooyinka nolosha. Haddasa waxaa jira wiilal iyo gabdho aadan arkaynin ee iyaga ku arkayo meel kasta oo aad marayso, waa kuwaas kuwaysan u dhaceen dilalka qorsheysan dartood. Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa ciidamada amniga u diyaariyay ka hortaga awoodaha muuqdo ee dhagarta argagixisada sida gawaarida iyo maleeshiyada wada socon jiray, waana sababta ay u sii sheekeen argagixisada. Tabarta argagixisada ayaa isugu soo hartay inay isticmaalaan dadka lafahooda, waana mid ka mid ah calaamadaha muujinaya tabaryarida argagixisada. Bacqashan qof wada oo laamiga dhiga qarax ahaan iyo qof diifta ka muuqata darteed isu soo istaagay meel dad ay wada joogaan ee maqaaxiyaha tabarteer ayay ku soo hartay tabarta argagixisada. Dadka deegaanka ayaa ii sheegay in halkan ay sii camirnaan lahayd salaadda casir kadib iyo roob la'aan, laakiin qadarta Allah ay ciirsadeen. Ma jiro qof fasiri kara sababaha loo beegsado goobaha caynkan oo kale ah. Walaal meesha meel oo maqaayad lagu shaahay ayaa ahayd, markaasaan waxaan soo galay anigoo goobtay shaqo ka yimid. Roob ayaa yimid, roobkii markii yimid wixii meesha agaarkeeda marayaan meesha isku wada nimid. Mar unbaan kuwa helnay qarax iyo muxuu ahay jugtiisi intii meesha joogtay. Wallaahi iyo wax si wax u dhacnay dadan ba sheegi karay, ilaa hadda saadi wax u dhacay ma dhihi karay. Wallaahi waxaan sheegay waa been, dad badan asxaabteyda ah oo badan ayaa meesha wada joognay. Qaar waa la qaaday oo dhaawac waa lagu yiri, qaarna waa intay inta hebel aad dhintana ma cadday karayo. Laakiin meesha waa aad u xoogan, ilaa hadda dhagaha waxba ka maqlaayo. Waa iska dadka warkiisa qiyaasooyaaba wey, waa hadal toos u maqlaa male. Marka wax ilaahay nimo alhamdulillah aad iyo aad baan u fiican. Dad dhalinyaro oo PlayStation iska ciyaara, dad shaah iska cabaa, isaga nasanaa meesha sababta loo beegsaday macnaha hadda sabab gaar ah loo beegsaday ma dareemi karaa daani kulli. Booga u qaabilsan dacayaadka argagixisada kama daalan sheegashada inay laayeen saraakiil dowladda u shaqeyso, mana u yaqaanaan dadka rayidka dhiiggooda dhiig muslim. Afeenka booliska oo warfidiyeenada la hadlayay mashaqada kadib ayaa faahfaahiyay wixii dhacay. Antay ayaa qof ismiidaamiye ahaa oo nafti haliga ah, wuxuu isku qarxiyay maqaayad ku taala degmada Xamarshajab agagaarka dugsiga Akademiga Booliska General Kaahi ee Iskoola Bulutsiyo, halkaasoo qofkii nafti haligaha ahaa uu galaaftay nolosha ilaa shan qof, iyo isaga lixdaas qof ayaa maantay ku dhimatay goobtaas. Waxaa ku dhaawacmay ilaa sideed qof oo kaleeto. Hadda ciidanka booliiska goobta ku sugan ayaa gargaar caafimaad u fuliyay dadka shacabka ahaa ee goobta wax ka soo gaareen. Maqaaxidaas oo ah maqaaxi dadka shacabka u furan oo ay isticmaalaan ayaa nafti haliguhu u isticmaalay ismiidaaminta si uu naftiisa iyo nafta ummadda kale u qaribo. Qasaarahaas ayaa maanta meesha ka dhacay. Haddana goobta waxaa ku sugan ciidanka booliiska Soomaaliyeed si exhibitkii iyo cadeymihii iyo ijraadkii looga baahnaa in la marsiiyo loo gudbiyo gargaar loo fidiyay dadkii shacabka ahaa ee goobta wax ka soo gaareen. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahu naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana ilaahay ha u booga dhayo. Samri iimaan Allah ka siiyo dadkii shacabka, dadkii qoysaskii eheladii ay dadkaas qoyskooda ka mid ahaa wax ka soo gaareen dhacdii maanta. Dadka wax ku dhintay, dadka ku dhintay waan idiin sheegay ilaa